habeen wanaagsan daawadayaal halkan waa raadiyaha iyo TV-ga City waxaan ahay guux qodobada wararka ugu waaweyn ee aad daawan doontaan waxa ugu waaweyn Hirshabelle oo yeelatay madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen maamulaha 4 sano ee soo aadan hay'adda SAF oo daawo ku wareejisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya wax garad aqoonyahanno iyo culimo baaq ka soo saaray dagaal beeladii ka socda Galmudug Dawladda Soomaaliya oo sheegtay in uu soo laba kacalayay cudurka safmarka ah ee COVID-19 iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo amaro dul dhigay injineerada dhisaya wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idinku hayna warka raadiyaha iyo TV-ga City oo uu soo saaray aniga guuxa halkan aad idin kala socodsiinay ku soo dhawaada isagii oo intaas ka sii dheer qamis ayaa la sugayaa arbaco ayaa si hooyaneysa taariikhdu waxay tilmaamaysaa 12ka bisha 12aad November sanad 2020 aynu ku bilaabno jowhar waxa ka dhacay maanta doorasho markaasii lagu dooranayay gudoomiyaha aniraade waa madaxweynaha iyo madaxweynaha kuxigeenka dowlad goboleedkaasi Hirshabelle maalmihii ugu dambeeyay jowhar waxa ka socday qaban qaabada loogu jiro in la soo doorto madaxweynaha cusub ee maamulaya Hirshabelle 4 sano ee soo aadan xilka madaxweynaha iyo kuxigeenkiisa waxa u tartamay ilaa iyo 4 musharrax oo kala ahaa madaxweynaha kuxigeenkii hore ee dowlad goboleedkan Hirshabelle Cali Cabdullaahi Cusubleh waa Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe iyo sidoo kale waan raadiyay Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Jumcaale ee markaas Cusmaan oo u tartamay xilka madaxweynaha kuxigeenka waxa u tartamay labada markaas kala ah Maxamed Maxamuud iyo gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed tan madaxweynahan ku hormareyna doorasho waa aan ilaahay xilbanaadu ayaa codeeyay isla markaana u kala codeeyay labada musharrax ee u tartamay labada markaas madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa hadaba codeen kadib xilbanaadu waxa ay u codeeyeen labada musharrax ee u kala taagnaa u taagnaa xilka madaxweynaha Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Jumcaale Cusmaan codeen kadib waxaa bilaabatay tirintii codadka codadka markii la tiriyay ugu dambeyn natiijada waxaa ku dhabaaqay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayna si hordhace Cali Guudlaabe Xuseen ayaa waxa uu helay xilbanaadii codeeyay oo 99 xilban gaaray 86 ayuu ka helay halka musharrax la tartamay isna uu helay 13 cod sidaana waxa madaxweynaha Hirshabelle ku noqday Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Cabdixakiin Luqmaan musharrax Abu Kala Cabdiraxmaan Jimcaale Cusmaan wuxuu helay 13 cod musharrax Cali Guudlaabe Xuseen wuxuu helay 86 cod markii uu tallaabay 4 sano ee soo socota waxaan noqon doonaa madaxweynaha sharciga ah ee dowlad goboleedka Hirshabelle musharrax Cali Guudlaabe Xuseen intaas kadib waxaa la gudagalay doorashada madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay u tartamayeen Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo sidoo kale Maxamed Maxamuud Yuusuf Axmed Hagar Dabageed waa gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan xilbanaadii 99ka ahaa ayaa codeeyay codeyntina waxa ay u kala dhacday oo labada musharraxba ay u kala heleen 87 oo uu helay Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo sidoo kale 12 oo uu helay Maxamed Maxamuud madaxweyne ku xigeenka Hirshabelle waxa sidaa ku noqday Yuusuf Axmed Hagar Dabageed gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan intaas kadib waxa natiijada ku dhabaaqay oo madaxweyne ku xigeenka gudoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed waxaa codeeyay 99 xildhibaan musharrax Maxamed Cabdulle Maxamed Deere wuxuu helay 12 cod Maxamed Maxamuud Cabdulle wuxuu helay 12 cod halka uu ku helay musharrax Yuusuf Axmed Hagar Yuusuf Dabageed 87 cod waxaana ku guuleystay jagada madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle 4 sano oo soo socota Yuusuf Axmed Hagar
codaymahaas kadib hadaba waxa hadallo kooban la siiyay ee dhinaca labada musharax amaba oo u tartamay xilka madaxweynaha ee Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe iyo sidoo kale musharax la tartamay Cabdiraxmaan Jumcaale Cusmaan aynu ku horeyno Cabdiraxmaan Jumcaale Cusmaan oo la siiyay markaasii ee qodobadiisa kaga aadan ama dareenkiisa si uu uga hadlo waxaana uu ka hadlay inuu ku faraxsan yahay waxaana uu u hambalyeeyay madaxweynaha cusub waan idigu hambalyeynayaa guushaas mana la hilmaami doono madaxweynahana waxaan leeyahay meeshan ugu guuleystay arrintaas ilgaar inuu yeesho intaas kadib waxaan rabaa anigu waa guuleystay Cali Guudlaabana waa guuleystay dhammaan inta halkan ku jirtaana way guulaysatay iyo inta maxaa ku iraadahay ku absirsata Hirshabeelle waxaan rabaa halkan inuga mahadceliyo guddiga doorashooyinka kii hore iyo kan baarlamaanka intaba oo isu soo dhiibay doorashada isu soo dhiibay waasibu kal iyo laab ka soo goday ugu hambalyeynayna uguna maxaan uguna mahadcelinayaa duubabka Soomaaliyeed oo maxaan ku iraadaa he kanicadu halkan muun mudaa ay jafaysay dhiiggood iyo dhuuqday waxaan leeyahay Ilaahay dibay dhaaf ha idiga siiyo waa Cabdiraxmaan Jumcaale Cusmaan Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe madaxweynihii hore waa madaxweynaha ku xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle haatan noqday madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa dhankiisa la siiyay khudbadiisa kaga aadan dareenka xildhibaanada markaasii ay ku doorteen isagana sidan ayuu yiri waa inaan mahadceliyo xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee codkooda i siiyay iyo ogolaaday afarta sano soo socota inaan yeesho go'aanka ugu dambeeya dowlad goboleedka Hirshabeelle waa uga mahadcelinaa waa mahadsantii xildhibaanada ilaahayna marka saddexaad waxaan u mahadcelinayaa duubabka dhaqanka duubabka iyo odayaasha dhaqanka qeybiga badan ee ugu soo safray daruufii kala duunay ee aan ogahay inay xaalado badan oo culays ah la soo kulmeen iyagoo ku safraya ujeedkooduna uu ahaay in ummadooda ay duubabka u yihiin ay helaan maamul ay ku hirtaan oo ay ku nastaan inay helaan safarka ay safreen ilaahay ka abaalmariyo annagana waa uga mahadcelinaynaa waana hubnaa inay xaalado adag oo badan ku soo safreen waxaan leenahay ilaahay idinka abaalmariyo duubabka dhaqanka ee soo galay baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiyadii kala duwanaay ee howlaha iyaguna soo qabtay sida guddigii farsamada ee muddada dheer shaqaynayay bilow u ahay proseskan bilaabay waxaan leeyahay guddigaas waa dalaasheen waa dhammaadsantiin ummadiinana shaqo mugleh oo muuqata ayaan u qabateen mana la ilaabi doono ilaahay idinkana idinka abaalmari ayaan leeyahay waxaan rabaa inaan asigana u mahadceliyo guddigii dooran guddoonka guddigii doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee iyaguna soo daadiyey ilaa guddoon baarlamaan ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo yeeshay iyaguna hawsha waday waa mahadsantiin ayaan leeyahay waxaan asigana u mahadcelinayaa guddigii ugu dambeeyey ee ka shaqeeyey doorashadii madaxweynaha iyo madaxweynaha ku-xigeenka oo maanta aan ku joogno waan leeyahay guddigaas idinkuna waa mahadsantiin guuleysta sida dhowr ula socoteen iyo talooyinka wanaagsan oo ka geysateen in ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle ay hesho maamul ay idu leedahay waa ka mahadcelinaynaa waxaana dhinaynaa haba yaraatee wax faragelina dowladda dhexe inaan ku yeelan dhisidda maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa tashtay oo maamulka dhistay si madax bannaan ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ugu horeeyaan duubabkii soo xulay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan leeyahay waa ku mahadsantiin dowladda dhexe talada aad ka geysateen iyo ka warqabka aad ka warqabteen si hawsha u socoto waxaan rabaa inaan u mahadceliyo beesha caalamka guud ahaan hawlaha ay ka hayaan Soomaaliya gaar ahaanna dowlad goboleedka Hirshabeelle waan uga mahadcelinaa iyagana idinka aad iyo aad u mahadsan waxaan rabaa
xoolsi waxaa iga ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna ummadda ku nool dowlad goboleedkii Shabeellad, dal iyo dibad meeshay ka soo jeedaan ummadda ku abtirsato dowlad goboleedkii Shabeellad inay gacan iga siiyaan mas-uuliyaddan culayskeeda leh ee la ii dhiibay. Waxaan rabaa in gacan layga siiyo, haddii Ilaahay raalli ka noqdana waxaan dhegaysan doonaa talooyinkooda anigoo qaadan doono tara kasta ee wax ku ool ah ee dalka iyo dadka anfacayso. Waa qaadan doonaa ee ma naga doono in ushiisa baad uga jaran tahay ee talada loo soo jeeday aan qaadan ma naga doono. aan intaasi kaga gudubno madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Shabeelle iyo sidoo kale musharrixii laga guuleystay ee Cabdiraxmaan Jumcaale Cusmaan. madaxweynaha ku-xigeenada ayaa iyagana dhankooda la siiyey hadallo kooban. aynu ku horeyno Maxamed Maxamuud iyo dareenkiisa sida uu uga hadlay. qofkii ku fikiray reer Shabeelle inaysan dad lahayn maanta hoolkaan ama qaata ka ah in lala qabanayo. waxaan rabaa dardaarankii shalay inaan ku celiyo mar kale. xalay si fiican baa loo seexday, kalsooni ayaad ku seexateen, kalsooni cod ku siiseen, cidina qasabtay ma jirto. aniga reer Shabeelle ayaan u dhashay, reer Shabeelle aan ahaan doonaa ilaa aan ka dhinto. marka meel idi kama jiro, sidii shalayba walaalkay aan u bartay qaaday ayay horta iga tahay. ugu dambeyn yuusuf axmed haagar dabageed madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Shabeelle ayaa khudbadiisa la siiyey, waxaana markaasi uu sheegay in uu u mahadcelinayo dhammaan duubabka dhaqanka ee usoo dhabar adeegay inta ay socdeen doorashooyinka kala duwan ee ka dhacay dowlad goboleedka Shabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedkaasi Shabeelle ahna xarunta gobolka Shabeellada dhexe. waxaana uu sheegay in doorashadan aysan wax lug ah ku lahayn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. waxaan mar labaad inaan u mahadceliyo rabaa duubabka dhaqanka ee Shabeelle, kuwoodii maalmihii soo socday markay arrintan wax ka agaasimeen tegey, iyo kuwooda weli xaqiijinaya garaanuudka ugu dambeeya xaqiijinaya oo imaamku hoggaaminayo. mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadaan u mahadcelinayaa noo jiro noo jooga maamul goboleedyada la cuuriyo. Soomaalida waa taqaaniine, waxaa midida daabka ugu haya duubabka. siyaasiyiintu markay isjiidaan waxaa isku celiya duubabka. dowladda federaalka ee Soomaaliya ee si dhow ula socotay arrimahan, faragelinteedana ka ilaashatay, waa mahadsan yihiin ayagana, waa u mahadcelinaynaa. kaalintaynana waa buuxi doonaa haddii Alla idmo. intaasi kadib labada dhinac ayaa la dhaariyey madaxweynaha dowlad goboleedka Shabeelle Cali Cabdullaahi Guudlaabe iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Haagar Dabageed. waagaag saaxiibayaal, warka habeen ayaad weli daawanaysaan islamarkaana ka dhagaysanaysaan City FM Jowhar iyo nabaaxigeeda. aynu ku sii soconnay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi xukun dil ah ku riday nin dil u geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaana kuwa booliiska Soomaaliya. qaybta lixdanaad maxkamadda ayaana xukunkan fulisay. maajid haynoo soo koobay warkan. gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dilaa ku riday dable xooga Cismaan Cabdullaahi oo dilay askari booliis ah gaashaan la sare Aadan Maxamed Abuukar. gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad ayaa ku dhawaaqay xukunkani. ujeedda xukun maxkamadeed taariikhdu markay ahayd 10-kii bisha 1-2020 saacaduna ay 9:00 subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad waxay u fariisatay dacwadii qaadeedkii loo haystay eedeysanayaasha kale ah kow dable xooga 25,441 Ismaaciil Cabdullaahi Cabdiraxmaan loo yaqaano dhegay ina xamaro iidow axmed 25 jir ah ku dhashay degan xudur urur ka tirsan ururka 175aad guutada 9aad 2 Cabdullaahi iidow axmed ina gumuro irshaad Cabdiraxmaan 45 jir ah ku dhashay degan xudur aana gudoomiyaha degmada Rabdhuure 3 Yaasiin Maxamed Nuur ina gumuro irshaad Cabdiraxmaan 50 jir ah ku dhashay degan xudur kuwaasoo xafiiska xeerlaalanta ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad si wada jira ugu soo dacweeyey dil kas ah oo loo geystay marxuum la oran jiray Akas 3 booliiska 21-1-75 Xuseen Ugaas Cabdiraxmaan ina Muslimo Maxamed Maxamuud 42 jir ahaa
kana tirsanaa saldhiga booliska arab dhowre dilkaas oo ka dhacay degmada xudur 29/9/2020 waxaana dilkaas gacantiisa ku geystay eedaysanaha koowaad kadib markii uu marxuumka hal xabo oo AK-47 ugu dhuftay qaarka hore isla markiina uu geeriyooday eedaysanaha labaad saddexaad waxaa si gaar ah loogu soo eedeeyay inay gacanta siiyeen eedaysanaha koowaad falka dilka ah ee uu geystay marxuumka dood dheer kadib maxkamadda markay aragtay eedii uu soo gudbiyey xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad oo ku xusneed aayadda 178 suuratu albaqara aayadaha 38-45 suuratu almaa'ida iyo qodobada 4,3,4,2,6,7,7,8,7,7,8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 ,7,
مركي دقيستي غرالك محكمة هرتي لوغو قري هذه السنة دبل حوقة لباطن إشام بغول أفرطن كو إسماعيل عبد الله عبد الرحمن دقي ونكو حديئن وقعانتي ساكو ديلي مرحوم أكس دعالف لبوليسك لباطن كو إبر تدواتن إشان حسين وقاس عبد الرحمن كنا لفتي هل حبو آكي 47 أحكاقنا لفتي قارك هوري ونا وقيريو دي حبدي وكو لفتي كان قاتي قري ووطي مرحومك markay dhageysatay marqaatiyashii la horkeenay maxkamadda mid midna u weydiisay marag furkooda waxay maxkamadda horteeda ka cadeeyeen in marxuum X3000 la booliska 2007 Xuseen Ugaas Cabdiraxmaan uu gacantiisa ku dilay eedaysana dabla xooga 2005 Ismaaciil Cabdullaahi Cabdiraxmaan kadib markii uu hal xabo AK-47 ah kaga dhuftay qaarka hore isla markiina uu geeriyooday xabadii uu ku dhuftay kana qaatay qorigii uu watay marxuumka markay aragtay dambi muujinta maxkamadda la horkeenay oo ay ka mid ahaayeen qorigii marxuumka lagu dilay fuuqii iyo sawiradii laga soo qaaday meedka marxuumka iyo goobta dambiga ka dhacay markay dhageysatay gabagabada xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad oo ahayd in eedaysanaha koowaad lagu xukumo qisaastii marxuumka eedaysanayaasha labaad iyo saddexaadna lagu xukumo xukun waafaqsan qodobadii uu ku soo eedeeyay iyo shareecada islaamka markay dhageysatay doodii qareenka oo ahayd in eedaysanaha koowaad loo naxariisto maadaama uu qirtay dembiga lagu soo eedeeyey isla markaana eedaysanaha labaad iyo saddexaad xorriyadooda loo celiyo lagana sii daayo xabsiga sidaas darteed maxkamadda waxa uu caddaatay in dembiile gacan ku dhiigle dable xooga 2541 Ismaaciil Cabdullaahi Cabdiraxmaan dhegay uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo ogay waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum X3000 booliska Xuseen Ugaas Cabdiraxmaan sidoo kale maxkamadda waxay dembiga lagu soo eegay ku weysay Cabdullaahi Iido Axmed Yaasiin Maxamed Nuur waxayna amreysaa taliyaha xabsiga dhexe degmada Xudud in uu si degdeg ah xabsiga ugu sii daayo haddii aan loo haysan dembi kale maxkamadda waxay ku wareejisay qorigii xukunsanaha ku dilay marxuumka taliyaha guutada sagaalaad fadhigeedu yahay degmada Xudud ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxa u furan Cabdimaajid Yare Cabdiraxmaan raadiyaha telefishinka City magaalada Muqdisho muqdisho dib ugu soo laaban doonaa markan aynu eegno galmudug waxa garadka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug ayaa waxa ay markaasi ku baaqeen in la joojiyo colaad beeliyadeeda si xoogaysanaya oo ka socda qaybo ka mid ah maamulkaasi waxa warkan eegaya haykal yare iyadoo meelo ka mid ah deegaanada maamulka galmudug ay ka socdaan dagaal beeliyadeyo ayaa haddana waxa la soo taraya baaqeed kala duwan ee ka kala imaanaya odayaasha waxgaradka culimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanada galmudug magaalada Galkacyo dhinaca galmudug ayaa waxgaradka iyo culimada ka soo jeeda waxa ku qabteen kulan baaq loogu jeedinayay beelaha ku diriray qayb ka mid ah galmudug gudoomiyaha culimada oo diinka galmudug Sheikh Muxyiddin Yuusuf ayaa sheegay inuusan dagaal xal ahayn lana joojiyo waxaan rabaa walaalahaas inaan xusuusiyo dhiiga daadanaya ee macna darada iyo xigmad la'aanta ku daadanaya waxa ka dhalanaya adduunyada inta la joogo waxa ka dhalanaya cuquubo ay ka mid tahay abaar iyo cudur iyo dagaalo weligood aan dhammaan Ilaahay wajigiisa markii la tagana ciqaabkii aakhiro oo intaa ka sii ballaaran ba ka dhalanaya waxaan rabaa anigoo ku biirinaya halkan dadka fadhiya ee akhyaarta codka ay jeedinayaan anigoo codkayga ku biirinaya oo magaca culimadana ku hadlaya walaalaha dirirtu dhex marayso oo deegaanada ay ka mid tahay Huldoon Yaale
iyo Xanaanbuuro iyo deegaanadaas walaalaha dirirtu ku dhaxmareeso oo dhibaatada meesha xun mareeso dumar xataa in la dilo mareysa dhibaatada gaadhay waxa ay ku dirinayaana ay tahay deegaan iyo daaqsin iyo wax ku saleysan ay tahay xuquuq kale la kala hayaana ayna jirin waxaan rabaa walaalahaas inaan ilaahdo fataqullaah wa aslihudaata baynakum ilaahi ka baqa islaaha waxa dhexdina yaalla inaa hagaajisaana ka shaqeeya odayaashii wax garadka kulanka ka qayb galay ayaa dhankooda baaqjeediyay oo yaryar iyo la sheegayo galmudug waxaan u maleynayaa inay ka gudubtay dagaal iyo wixii macna dara ahaa dowlad baan dhisanay dhulkaanu nagana badan badii berri waa haysanaa hadda dagaalku inuu socdo markaan runtii waa ka xunahay waan umana aan malaynayn waxaan la qabaa raggii culimadaha iyo odayaashii hadlay dagaalka in la joojiyo sharuud la'aan laga joojiyo waa naga badan yahay sidii la sheegay dhulku annaga dad kale aan u sii baahanaa runtii loo sheegay waxaan saakay shirkan isugu nimid jiraa id arrin aan aad iyo aad uga xumaanay dagaalada ka soo cusbaanaaday galmudug oo dagaalkii shalay dhacay huldoon yaale iyo kii ka horreeyey oo Xanaanbuuro iyo qalaanqa laka socday iyo meelo kaleoo qashqashaad laga sheegay intaba runtii aan wax la filaayo ahayn waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo dagaalkaas dowladda galmudug ciidamada maanta joogaa wax xisaabi karaa ma jiraan in maanta ree dad shacab oo ree galmi isdilaan ceebtaas annaga ree galmi maamulka ay ku soo laabanaysaa haddaan xildhibaananahay haddaan madaxweyne leenahay haddaan wasiir leenahay annaga arrintaas nagu soo laabanaysaa waxaan amar ku bixinaynaa ciidamada iyo golaha xukuumaddu arrintaas inay joojiyaan aayaddii hadda uu akhrinayay sheekhu oo ahayd ina mamnu yuqatun fasluhu bayna akhawaykum waxa ku xiga fahim baqadi xadaxuma cala rafaqaati llati tabqi xataa tifa ila amrillah qoladii nabadda diida waa in gacanta la saaraa cabdicasiis haykal raadiyaha iyo telefishinka city muqdisho aad oo maadsantahay haykal muqdisho aan dib ugu soo laabanay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna doqon muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa waxa uu kormeer ku tagay qaybo kamid ah wadooyinka dhismaha ay ku socdaan xilli maalmihii ugu dambeeyey magaalada caasimadda ah ee muqdisho roobab xoogan ay ka da'ayeen maamulka gobolkana uu ku dhawaaqay in uusan wax ka qaban karin dhibaatooyinka kala duwan ee soo wajahay shacabka ku dhaqan gudaha caasimadda maanta ayuu kormeer kala duwan sameeyey gudoomiyaha gobolka cabdimaajid yare cabdiraxmaan aadan ayaa warkan eegaya gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed oo u wehelinaya ku-xigeenka howlaha guud injineer cumar cabdi oo gudanaya waajibaadkooda shaqo waxay isla xisaabtan ugu tageen injineerada dhisayay biyo qaadweynka laga hirgeliyey dhabarka dambe ee dugsiga 12-ka Oktoobar ee degmada Waaberi gudoomiyaha waxa uu soo booqday wadooyinka qaar ee saameynta ku yeeshay roobkii ka da'ay caasimadda isagoona kula xisaabtamaya injineerada hore u dhisay wadooyinkaasi burburka hadda soo gaaray Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere ayaa ka warbixiyey kormeerka gudoomiyaha gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed cumar filish oo wehliyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud injineer cumar cali ayaa maanta iyagoo gudanaya ay waajibaadkooda shaqo waxa ay isla xisaabtan ay ku yimaadeen goobo ay ka socoto markaasi biyomareena loo sameynayo ee magaalada muqdisho iyadoona injineerada ka howlgalaya goobahaasi iyo kuwii hore u dhisay wadooyin fara badan oo maanta gudoomiyaha soo booqday oo burbur uu ku yimidba lala xisaabtamayay dib u dhis sidii loogu sameyn lahaa isla markaana cid walba oo hool qabata sidii hawshii ay qabatay loogu xisaabtami lahaa ayaa waxa aynu soo gaarnay goob aynu isleenahay in ay culays ka dejin doonto qaybo fara badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho oo hadda biyo ay fariistaan goobtaas waa goobtan hadda aan joogno oo ah system drainage oo ku meel gaara loo sameynayo caasimadda magaalada Muqdisho taasoo markaasi culayska ka dejin doonta degmooyinkan howlwadaag iyo hodan iyo weliba degmada Waaberi oo qaybtan wadada xiriirisa airport-ka biyaha dega ay u noqon doonto meel ay biyaha soo galaan oo halkaasi ay ka sii baxaan gudoomiyaha gobolka banaadirna runtii uu ballan qaaday in maalmahanba hooshiisa ugu badan uu ka dhigan doono sidii uu ula xisaabtami lahaa injineerada iyo farsamayaqaanada gobolka banaadir iyo kuwa shirkadaha gaarka loo leeyahay iyagu hore u dhisay wadooyinka iyo kuwa hadda ku hoolan inay dib u dhiska ku sameeyaan wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho si markaasi xal waara loogu helo biyaha xilli roobaadka ee dega wadooyinka caasimadda magaalada Muqdisho taas oo ay dhibaato ku qabaan bulshada
dhinaca kalena maamulka gobolka banaadir oo culays ku qaba iyadoo nafkarteeda biyaha marka ay degaan magaalooyinka magaalada muqdisho wadooyinkeeda iyadoona aan rajaynayno in mustaqbalka dhow bilaha soo socda xal waara loo heli doono biyaha dega magaalada muqdisho iyadoona hadda qaybtani ay tahay qayb horey loo bilaabay si markaas loo sameeyo goobo ay biyaha ay galaan isla markaana ay kasii baxaan biyahan hadda la rajaynayo in halkan ay kaga sii gudbiyaan badda aysana noqonin meelo ay biyo fadhiistaan. Cabdimaajid Yara Cabdiraxmaan, raadiyaha iyo telefishinka City, magaalada Muqdisho. Aad u mahadsantahay Maajid. Hay-adda Save the Children ayaa waxa ay wasaaradda caafimaadka xukuumadda dalka gaar ahaan isbitaal Martini ay ku wareejisay qalab loogu talagalay in wax lagaga qabto cudurka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku gudu jirto oo diyaar garowga ah soo laba kacleynta cudurka halista ah ee COVID-19 iyo cabsida laga qabo xaaladaha soo kordhaya ayaa haddana waxaa maanta lagu wareejiyey qalab isugu jira daawooyin iyo kuwa looga hortago cudurkan COVID-19 ah. Madaxa hay-adda Save the Children, Axmed Cumar Ibraahim, ayaa sheegay in daawadani ay qayb ka tahay la dagaalanka lagula jiro coronavirus. Daawadani waxay qayb ka tahay howlo aan islahayn ku caawiya isbitaalka inta uu shaqaynayo iyo howlaha intuu wado. Waxaa sharafna waa inaan maanta ku wareejino daawo noocyadeedu kala duwan tahay oo ilaa 420 kartoon ah oo ay ku deeqday hay-adda mucaawinada Maraykanka ee loo yaqaano USAID ayna fududeysay hay-adda Save the Children. Save the Children waa mid ka mid ah hay-adaha wada shaqaynta dowladda ee wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalkan si gaaraba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in Ilaahay cudurka iyo culayska uu ku hayo dalka uu ka yareeyo. Agaasimaha isbitaalka Dimartini, Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, ayaa dhankiisa sheegay inay baahi weyn u qabeen qalabkan oo ay daawooyinka ku jiraan oo maanta la gaarsiiyey. Waxaan runtii aad ugu mahadcelinayaa hay-adda Save the Children oo qayb weyn ka qaadatay la dagaalankii caabuqa COVID-19. Maantana isbitaalka soo gaarsiisay daawo iyo agab lagula tacaalaya xanuun COVID-19. Waxay imaatay daawadan anagoo baahi badan u qabna supplies-ka ICU-da emergency-ga isbitaalka oo isku celcelis maalinkii 400 ilaa 500 oo bukaan ee isbitaalka imaadaan ilaa 7 qofood oo hadda coronavirus qaba isbitaalka u jiifaan. Runtii waxaan leenahay waqti aad iyo aad munaasab u ah daawada noo imaatay. Agaasimaha qalabka iyo daawada ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Dr. Cabdiqaadir Wehliye Afrax ayaa u mahadceliyay hay-adaha USAID iyo Save the Children sida wanaagsan ee ay u garab taagan yihiin wasaaradda caafimaadka xilliga adag ee loo baahan yahay in lagula dagaalamo cudurka COVID-19. Wasaaradda caafimaad ahaan, annaga hay-addan Save waxaan iskala shaqeynaa gobollo badan iyo degmooyin badan oo dalka ka tirsan barnaamijyo kala duwan iyo mashaariic kala duwan. Laakiin kan waa qayb ka mid ah namuunad ahaan looga qaadan karo waxtarka ay leedahay iskaashiga nagala dhexeeya annaga iyo hay-adda Save the Children. Sidaa darteed waa soo dhaweynaynaa agabkan iyo waxaanay keeneynaa waa uga mahadcelinaynaa ayaga iyo hay-adaha kalena waxaan ku dhiirigelinaynaa in iskaashigan la sii wado maadaama aan ku jirno xilligii lala dagaalamayay COVID-kii oo aan ka cabsanayna hirkiisii labaad inuu nagu soo noqdo tiradana ay soo kororto. Waa mas-uuliyiintii ka hadlay markaasi wareejinta daawooyinka ay wareejisay hay-adda Save oo ku lamaansanayd hay-adda lagu magacaabo USAID ee bixisa gargaaro kala duwan. Wadaanada wadayaal, intaas ayaan jeclayn inaan ku hakiyo warkii habeen ee idinkaga imaanayay raadiyaha iyo TV-ga City. Anigoo guuxa ayaa soo saray halkana ka soo jeedinaya saaxiibkay Maajid Dire, dhanka farsamada ayuu ka qaabeynayay. Intaan ku kulmi doonno warkankiisa xigana kulanti dambe.